mid ka mid a beelaha dega gobolka awdal ayaa shaaciyey inay ku biireen xisbil xaakimka kulmiye. Munaasabaddani oo ka dhacday hoteel Gasow ee magaalada Buurama ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasiin Shaqaale ayaan leh guddoomiyaha xisbil xaakimka kulmiye ee gobolka awdal, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ee gobolka, haweenka waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada beeshani caawaba shaacinaysay inay ku biireen xisbil xaakimka kulmiye, waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo siyaasiyiinta beeshani ku biirtay xisbil xaakimka kulmiye. Sahankii aan u sahaminay wuxuu noqday meesha ramad iyo raislihi inay tahay xisbiga kulmiye ee waxqabadka. Markaan eegnay waxqabadka xisbiga kulmiye, waxaan garannay inaan beesha u hoggaaminno xisbiga kulmiye. Haweey, waxaa jiri jirtay saddex nin oo Jawhar iyo la kala yidhaa Jiitin iyo Jirjir. Waxa weeye xisbigeenna waxaa maanta ku jira ninka la yidhaahdo Jawharta oo ah Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ha noolaado, ha noolaado! Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan beesha cilmi kaahilnahay oon ku caddaynaynaa inaan xisbiga kulmiye aan ka mid nahay teegaaro iyo talaba aan la garab joogno oon ku soo biirnay ayaan ku caddaynaynaa halkan. Annagoo ahayn beesha cili makaahil, waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga kulmiye. Waanaanu garab taagannahay xisbiga, codkayagana waanu xaqiijin doonnaa inaanu ku ridi doonno oyaadoo xaqiiq noo ah. Ayna jirin, laakiin siyaasaddu ay tahay dano, dantii reerkuna ay gashay xisbiga kulmiye, kulmiyena sidaa aynu ku taageernay. Annaku haddaan nahay beesha cili makaahil ee la yaqaano oo halkaan ka taagannahay kollay hal doore ay joogaan, waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaanle codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoon-yahankayaga, waxgaradkayaga, oqaashayada, dhallinyaradayada codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado! Dhanka kale, iyaguna waxa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbil xaakimka kulmiye ee gobolka awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliland, kuwaas oo si meeqaamsare u soo dhaweeyey beeshani sheegtay inay ku biireen xisbiga kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay beesha celi maanta inaan saw ku soo dhaweeyo. Runtii walaba reer xamarka ayaa waa la soo hoobanaa bay yidhaahdaan, moogtahay baashii siyaasada ahayd waa la ysugu yimido, dee waa loo soo hoobanayaa kulmiyaana loo soo hoobanayaa. Runtii caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen oo aynu dhacdadan cajiibka ah ee qiimaha badan, xafladdan bilan ee bukhran, aan ku daahfurayno taageerada iyo cududda iyo codka beesha cili makaahiil ay ku biirinayso xisbul xaakimka kulmiye. Aniga waad i sharifteen, xisbigana waad sharafteen, qarankana waad sharafteen. Waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.